socodyarida waxa ay keenaysaa cimri degdeg ah oo aad u heer sareeya. Dadka uu socodkoodu yar yahay way ka halis badan yihiin dadka uu socodkoodu badan yahay, waxaana habboon in qofka maalin walba uu socda ama uu lugeeya 30 daqiiqo. Jirka bini'aadamka waxa uu u baahan yahay waqti daryeel iyo kabis ama dayactir lagu sameeyaa xubnaha iyo unugyada jirka. 30 daqiiqo oo socodka lugta ah oo aad maalin walba samaysaa waxa ay kaa badbaadin kartaa cuduro fara badan, maskax ahaan, jir ahaan, intaba rag iyo dumar. Waqtigan casriga ah ee haatan la joogo, hala yaabin haddii aad dhakhtar u tagto oo uu kuu qoro socod lugta ah halkii aad daawo ka sugaysay, sababtoo ah waxaa jira waxyaalo badan oo faa'iido caafimaad inoo leh. Socodka la socdaa maalin walba, qaasatan aroortii, waa mid yareeya halista cudurka wadnaha, cudurka sonkorta ama macmacaanka, cudurka kansarka iyo cudurro kale. Cabdiraxiin Maxamed Nuur iyo Saynab Cali Maxamed oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in socodku uu faa'iido weyn u leeyahay caafimaadka. Magacaygu waa Saynab Cali Maxamed, waxaan ahay arday wax ka barata magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dadka, waxaan ka hadlayaa socodka faa'iidada uu leeyahay. Socodku waa faa'iido, wuxuu faa'iido u yahay jirka qofka iyo maskax ahaanba, waana caafimaad. Marka waxaan dadku sheegayaa socodka in la badiyo, caafimaadkiina ayaa ku jiray. Socodka waxaan dhihi karaa waa shay aad u muhiim ah. Dadka aadayo kaleeto jiimka, runtii waxaa dhihi lahaa jiimka waxaa idin kaga sii fiican in aad socodka joogtaysaan, waayo socodka dhididka kaa baxayo isaga ayaa u sababa. Haddii aadan soconin, dhidid ayaa kugu kaysan, waa jirka dhidid ayaa ku kaysan. Dhididkan baxayana waa wasaq jirka ka baxayo. Runtii caafimaadkana shay weyn ayuu mataqaanaa oo ayuu ka leeyahay. Cawil Faarax Guutaale waxa uu sheegay in dad badan caafimaad dara ay u xareeyeen gawaaridii ay lahaayeen, waxa uuna faray dadku in ay cagtooda maalaan. Waxaa jira kuwa caafimaad darro dartood baabuurta ay lahayeen u xareeyeen. Dabcan anig hadda gaari baan leeyahay, mana jeclin inaan ku socdo. Waxaan ku socdaa cagtayda. Cagtu waxay leedahay caafimaad badan. Qofka xageynaya wuxuu jecel yahay, caafimaadkiisa waa taam, la'annuu kuma dhacan cudurada qaar, sokortoo kale yah. Marka uu rabana uu gaarayaa qofka, dhididkaas baxaayo oo wasaq korkiisa ku jirta. Marka aad waxaan ugu tahaynayaa dadka bulshada Soomaaliyeed ee jecel inay baabuurta ku socdaan, inay bedelaan, ay u bedelaan cagtooda inay maalaan. Doctor Cali Cabdi Axmed oo ah dhakhtar lafaha ah kana howlgala magaalada Muqdisho ayaa sharaxay faa'iidada socodka. Sameeyaan socod ama waxyaabo tiro badan, exercise fara badan ay sameeyaan. Faa'iidada ay leedahay kow, waxay faa'iido u leedahay socodka maalmeetada ama jimicsiga, qofka miisaankiisa inuu ku yaraado. Waxay faa'iido kale u leedahay ee tahay sokortiisa iyo maarkana waxa la cusbada jirka ku jira dhan in ay yaraadaan. Haddii miisaankiisa uu yaraado, waxaa yaraanayo cudurro tiro badan oo halis u lahaay awel, haddii ahaleed xagga problemka wadnaha ama xagga kelyaha ama dhinac walba ay ahaataba. Marka dadka bulshada waxaan kula tali lahayn inay miisaankooda ay yareeyaan, ayna ku yareeyaan socodka iyo jimicsiga iyo ay sameynayaan exercise faraha badan. Marka waxaa leenahay mar walba ka taxadar miisaankiina. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho badi waxa ay ka cawdaan in ay ku lugeeyaan mise inay cagtooda ku maalaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho markii la xiro jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, balse ma ogo in socodku uu yahay caafimaad weyn maskax ahaan iyo jir ahaan intuba. Mukhtaar Cabdi Aadan, Televishinka SBC, Muqdisho.